مدحويني خورة إدالكا سيراليون كروما أيا لغوصو أوغي أفر دعودود أو خيامة قرانة أو لحديده إسكودي أفكن بي بيشي نوفمبر إلا صور دافاي نمان خبايسان أيا جبصدي هوب ملتاري إياد أور حبسي أو كويا لا فرطان يغو أو سي داياي كدواد لبكون أو محابيسا وحاو بينيي إنو كلوغ لها ويرار كاسي لغو ديلي إلا لباتان قف Si kastaba ha ahaatee wasiirka arrimaha dibadda ee Sierra Leone, Tomita, ayaa sheegay in dawladdu aysan taageersanayn soo jeedinta uu ku tilmaamay soo jeedin hal dhinac ah oo uu jeediyay madaxweynaha guddiga Awizo. Qaar ka mid ah taageerayaasha Kroma ayaa ka ooyay maxkamadda markii la akhriyay eedeymaha loo soo jeediyay madaxa dawladda. ee dimuqraadiga ah si loo soo doortay ayuu yidhi hadaba hasa ahaatee hababka siyaasadeed ayuu yidhi Kroma ayaa xabsi guri ku jira tan iyo markii wax lagu soo eedeeyay loo yaqaano afkanbi waxa uu madaxweynuhu 12 sano ilaa 2018kii markaasoo madaxweynaha hadda talada haya Joliza loo doortay taladii 12 qof oo kale ayaa lagu eedeeyay isku daygii afkanbi oo uu ku jiro mid kamida ilaaladii hore ee Mr. Kroma gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi oo lagu magacaabo Danny Kroma ayaa hore lagu daray liiska dadka ay baadi goobayaan ciidamada Bilisco isku daygan afkanbi ayaa 5 bilood kadib doorashada lagu muransan yahay keentay in madaxweyne Boyo si dirqi ah dib loogu soo doorto natiijooyinka waxaa diiday Mr. Kroma oo kormeerayaasha caalamiga ah ayaa sidoo kale dhaleeceeyay doorashada iyagoo muujiyay daahfur la'aanta tirada waa sida ay sheegeen Rabiil Axmed iyo CBS TV Argeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121